ما عاد لغو حفتيو قرآن كريمك او كيا لحريا هادداب ايا لغو سو كرنيي دوكسي هو صدحي او قيب كرنقون ايا اسكول لذا سيدا غار كالولا ايا يدو بلشدون اي آد اسو دويسي بشير غاحنوك ايا واربحنتان لداب كصدري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. سفل ودردر قليا وحبرشادة اسكولات كي مدارس تكويا الحريه الدداب ايا براتن لوغو تراسي دي لوسو ساري لها ارضي وحبرتي وانفع مستقبل كدنبي اما الانتقريتي دي سكول وحو كمي دي هاي اسكولات كالغير قليا قداها الحريه الدداب وحو هران ها قوب تحفيدو لغو برتاح في دين تا قرآن كريمكا بلسا ها تنوا اسكول لغو برتا وحبرشادة دينيك يتن مادiga مناسبة لغو دي رقلين ايا ارضي دا وحكبرتي اسكول كاسا يا لغو قبتي حرونتي اسكول كالامل وكل ايا هاي حريض قحوتيك حاقا ديرا waxaan ka soo qayb galay baahda waxbarashada xiriyaha dhadhaab waalidiin iyo qaar kamid ah waxgaradka xiriyaha dhadhaab waxaan u horeyn madasha daafray maamulaha guud ee iskuulaadka sida gaarka loo leeyahay macallin axmed abdi maxamed isagoo bogaadiyay hanaanka waxbarashada ee iskuulka al amal integrated school wuxuu hadal jeedintiisa u dhigay sida tan waxaan si dheer u wa mahsantiin magacaygu waxa la ahaa axmed abdi waxaan mas'uul u ahay iskuulada barafadka ee xaydeer ku yaalan ama faafin dhinaca ooyin waxaan umaleynayaa faafi hal burra ku yaala mooye inta badan waxay ku yaalaan xarada qaxootiga ku yaalaan haddana waxaa ah wakiilaha iskuulka alamiin oo leh secondary iyo primary waxaan umaleynayaa macalimiintii ugu horreeyay ayaa sheegay wuxuu aan sheegi lahaa waxa dhimanna hadda maraho muhiimadda waxbarashada leedahay inaa dabaqkas iska dareemi karaan umaleynayaa waxaan u mahad celinayaa maamulka iskuulka amal oo kasoo bilaabeen meel dugsi ah haddana usoo bedeleen meel madrasa ah haddana waxaan umaleynayaa qaybta ugu dambeeyay inay marayaan oo ah meel integrator inay u bedelaan oo ah iskuul iyo isku dhex jira madrasa labadooda ilaahay subxaanahu watacaala aan ku mahadnaqna awalan kadib waxaan isku boorinaynaa ilaahay subxaanahu watacaala aan cabsadiisa maxaa yeelay qofka haddii cabsanlagu waayo waxaa weeyaan maarta adduunyadana ma badbaadayo aakharana maarta ma badbaadayo waxaa lagu badbaaday waxaa weeyaan ilaahay subxaanahu watacaala cabsadiisa wixii maarta ugu farayna maarta afartoonatid wixii kaa reebayna ka hartid iskuulkeenna sharafta leh waalidiinta inaad ogaataan in kasta oo ay waalidiinta shaqo iyo ay meelaha iska rarataan aan ku ogaadi ama nin ha noqdo oo nagaa ka noqoto macalimiinta sharafta leh qiimo iyo qaayar weyn ayay xaggeenna ka leeyihiin wax allaale waxay u baahan yihiin xag ilaahay allaha ka siiyo today waxaan goorjoog ka nahay oo aan witness ka nahay furitaanka al-amal integrated academy waxaan u soo joognay min aasaaskeedii bilowgeedii maantana waxaan marqaati ka nahay inay marayso stage la aqbali karo oo wax lagu darsan karo cidda aan wax ku darsan ay wax ku darsan karaan wax ku darsashada waxaan ka wadaa owlaadda cilmigu ma dhammaado waa uncountable wax la tirin kara maaha cilmigu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay asagoo afdalu bashar ah qul waxaad tidhaahdaa rabbi zidnii cilman ilaahu cilmiga ii siyaan marka meesha nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam laga leeyahay waxaad tidhaahdaa rabbi ow cilmiga ii siyaadi maxaad u malaynaysaa marka annaga nin kasta oo headmaster ah nin kasta oo mas-uulka integrated ah nin kasta oo wasiirka waxbarashada ah cilmi ma laha marka loo eego cilmigu cadad ahaan iyo inuu yahay bad bashiir gaxnuug rtn xeryaha dhadhaab